Mecca Allah kulmayla. Yeah.
I'm going to go to the hospital.
Sí, ahora es la ay ka ay nagu wareegayaan boqortahood u ahaa
ayayna markuu inagu dhex kufilayaan mayna ahayn mar haddaynu gacan qaadno. Waxaan u malaynayaa inuu kaarkeen isleeyahay ha ku cadaabka ha ku gelina. Maaraa kale ma jirtee waa iyada uune. Imanka aynu islaafin haddaynu mar u gacan qaadno. Thank you.